dhalinyarada beesha biimaal ayaa maanta magaalada muqdisho waxay isugu yimaadeen kulan looga hadlayay aayaha kursiga beeshoodu ay ku leeyihiin baarlamaanka federaalka ee soomaaliya kaasi oo tirsigiisu yahay 152 deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada baraawe dhalinyarada ayaa sheegay inay jiraan isku dayo la doonayo in kursigaasi loo xiro shaqsiyaad gaar ah waxaana ay si gaar ah u tilmaameen in saxiixaha kursigaasi uu doonayo in mar kale wiilkiisa uu u xiro sidii dhacday 2016 waxa ay tilmaameen in ay doonayaan in kursigaasi uu noqdo mid furan islamarkaana ay isku raaceen in musharax xildhibaan hilaa cabdulqaadir axmed ay ka mid noqoto dadka u tartamaya kursigaasi hilaac waxaa isla qaateen bulshada gobolka shabeellada hoose ee qaybaheeda kala duwan waana raalay ka yihiin waana ogol yihiin waana qof dowladdu u shaqeyso hadda dowladdu u shaqeyso ee dowlad ah iyadoo xil haynin oo maanta xildhibaan ahaynin dadkeeda bulshadeeda anfacday bulshada gobolka shabeellada hoose anfacday waxaa leenahay madaxweyne cabdicadiis lafta gareen madaxweynaha dowladood koonfur galbeed horta arintaas inuu nala qaato marka hore gabadhaan hilaac la yiraahdo inuu horta soo saaro marka hore kursiga 152 153 uu dooda ka taagnaa hadda waa noo banaan yahay tartan semana ka dhacay laakiin kursiga muranka ku jiro 152 152 waxaan rabnaa tartan semana inuu u dhaco xitaa dadka kale aniga waxaan ogolahay inuu tartamo asaga laakiin ma yeelin in kursi asaga loo xiro annaga kursiga haddii la madax baneeyo la tartamo hal cod xitaa asaga nagama helayo hal cod xitaa nagama helayo kalsooni isku qabnaa ani ilaa hadda dadku waxay leeyihiin doorashada cadaalada ku socotaa way fiican tahay isbeddel ayaa yimid ani isbeddel ma arko ilaa kursiga 152 uu banaanaado isbeddel ma dhihin boqolkiiba 30 maadaama la dhahana waa la dhahaa uma helno cadaaladna uma helno maadaama aan nahay gabdhihii aa u taagnaa xaquuqda gabdhaha waxaan rajaynaynaa inaan ka helno madaxweynaha maxamed cabdillaahi farmaajo iyo madaxweyne cabdicasiis lafti gareen waxaan wadanaa rag iyo dumar waxaan rabnaa isbeddel dhab ah waxaan rajaynayaa dowladda hadda jirto waa dowladda annaga aan taageersanahay waa dowladda annaga aan garab istaagsanahay sidii hoosha ay waddo iyo si ka fiican in loo dardargeliyo gabadha aan wadano 130 maadaama xaquuqda la dhahaana aan ahay habeen 130 waxaan rajaynaynaa in aan helno amba qofka aan wadano ee miiska noo soo saara madaxweyne cabdicasiis lafta gareen waxay naga tahay codsi walaashayna waxay qabatay nin xildhibaan oo dowladda dhex u shaqeeya nooma qaban waxay qabatay rag xanuunsan ee fiisooyin u soo saartay rag xanuunsan ee meelaha qaarkood garab ku siisay rag xabsida ku xiran oo dulman ay banaacid soo saartay waxay tahay xildhibaanada booskooda ru qofkii buuxinaya waa ayada wax kaloo noo buuxiya ma jirin ee waxaan rabnaa qofkii dantayna ay ku jirto annagaa naqaana kursigaas lobsko ma qabsan karo ilaa axmed qaadir waa la wada ogyahay waxyaabaha ay qabatay cid loo sheegayna ma jirto waa la wada ogyahay inta fadhiiso iyo inta maqab way ogyihiin gobolka shabeellada hoose magaalada marka waxay ka samata bixisay waa la ogyahay maanta anaga waxaa wadanaa hilaaco inuu garab nagu siiyo ilaahay ka sokow waxaa kale codsi u dirayaa cabdicasiis madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafti gareen waxaa leeyahay 180 awooddaadii xaggaa jirtaa waxaan ka rabnaa si dhaqsiyaha u badan oo degdeg badan waxaan kaa sugaynaa jawaab degdeg ah oo weliba rasmi ah hilaaca waa dooranay ah zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta